جنرال محمد حسن عبد الله و كاتيرسون سراكيش سرسري عيدمدا قرنكا سومالي لان اسلام مركانا هاتليي هوراي عيدمدا قرنكا سومالي لان يا شعب كرير سومالي لان باقا اودري اسلام مركانا كولا دردارماي اني نبد غليدودا الى شدان وعن جنرال محمد حسن عبد الله تشديف هو ديرادي نبد غليدا يا جيدكي ديرا اي لو سومري جنرال محمد حسن عبد الله وها او شيغ ان صدخ مشرح هي او ترتم يا جغدا مدخويدنمدا دلكا سومالي لان اني اهي مسؤولين هوراي خيلكاس او سو قبت markaana ay sugumid yihiin shacabka reer Soomaaliland ka ay doorteen ba waxaana ku dheeraaday ilaalinta nabadgelyada iyo ahamiyadda ay leedahay wada jirka iyo dhismaha qaranku bismillaahir rahmaanir rahiim salaato rag badan oo mujaahidiina ayaan siray marka waxaan hambalyeynay runtii shacabka Soomaaliland waxaan hambalyeynay saddex xisbi qaran aan waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan aw dhacday doorashooyinkeena inoogu dhaceen taasina inoo keeni doonta arrimo dibadda iyo gudaha naga xidhnaa marka wallahi waxaanu dareeyaa dadkeena waa lagu dhex jiraa walaa inoogu dhex jiraa propaganda la inaga fidinayaa waxaan dadkeena uga digayaa propagandooyinkaas inaan la rumaysan cadowbeenu leenahay waad la socotaan cadowgaasu propaganda badan baa inoogu soo dhex tuurayaa masalan shaqooyinkii buraa ka dhacay waa ka xumahay cidii ku dhumatana ilaahay jannada inuu weydiinaynaa waxaa hadoon barbagaando laynagu soo tuuray unbay ahayd waxdiin dadku reebar waxbana may diidanayn laakiin waxaa lagu yiri warqado foorjariya iyo waxba socda waxaase ma garanaysaa dhegta loogu riday iyadii sanaagba laakiin dhibaatadaas way iska dantay dadkeenu waa dad wanaagsan weeyaan iminkana waxaa leenahay wixii ilaahay halkaa ka keeno saddexdaa nin anigu ma garanayo ilaahay baa garanaya ninka imanaya maanta cid aan u sheegi karaa ma jirto laakiin waxaan leahay ninkii noo soo baxaaba waa kii kale qoroo midna nooma soo xukumin mid walba aynu ka sugno mar kursi ka fadhiisto iyo wuxuu la yimaadoona ka sugnay la tahay sidoo kale jenaraal maxamed xasan cabdilaahi jidhif oo aan weydiinay sababta keentay kulan ay dhowaan isugu yimaadeen qaar ka mid a mujaahidiintii dalku oo ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka iyo cidda ay iyagu u arkaan inay mudan tahay hogaaminta dalku ayaa ku jawaabay sidan sitahay laba food ma sito marka anugu kolley waxaan foorjerig leedhahay waxaanna waan waa ka soo horjeeda marka mujaahidiintaasi waa fayeen anu ahay waxaanu ummadda Soomaaliland u direynaa wixii halkaa ka soo baxa inay raalli ku noqdaan saddexda nin ninna hore madaxweyne uma soo noqon maanta ugu horreysa ka noqonaya ilaahay baa og marka in la raaco oo la ysku hambaleeyo oo ay sidaasi aanu Soomaaliland hore ugu socoto anigu codkay runtii waxaan siiyey muusan siiyey sababtana waa kuu sheegayaa qabiiliga ma aha waxa weeye waa nin soo wada jabnay waa nin aanu soo wada kufnay waa nin waqtigeygii yaraa waqtigeygii aanu yaryarayn waqtigeygii halganka nagaga soo lumay waa nin aanu soo wada dhaawacmay waa nin aanu soo wada gaajoonay waa nin aanu iskarayno anigu runtii dee haddii ilaahay iga yeelayo waan fuutiyeybe waxaan jeclaan lahaa inuu isagu soo baxo haddii ilaahay dhaa